maray ku-xigeenka warshadda leydhka ee magaalada berbera maxamed aadan jirdi oo saxaafadda la hadliyey ayaa sheegay in ilaa iminka aanay wax sharciyad aqoonsi ah aanay la imanin. shirkadda sheegtay in xukuumaddu ku wareejisay leydhka magaalada berbera oo magaceeda la yidhaah Toyo Energy. sida ila xogaali sheegayaana shirkaddaasi ilaa iminka wax aqoonsiya ama sharciyadeed may horgeynin barsaabka gobolka saaxil iyo maayirka magaalada berbera. waxaana ilaa intii madaxweyne ku-xigeenka somaliland uu magaalada berbera kaga dhawaaqay in shirkadda Toyo ay xukuumaddu ku wareejisay magaalada berbera ka taagnaa buuq aada u fara badan oo dadka aqoonyahanka iyo shacbiga kaleba ay aada uga soo horjeedeen in shirkad bareefada lagu wareejiyo warshadda leydhka ee magaalada berbera, dadkaasi oo inta badan sheegay inay ku qanacsan yihiin in xukuumaddu gacanta ku hayso maadaama horeba shirkado bareefada looga wareejiyey warshadda leydhka ee magaalada berbera. runtii annagu ka maamul ahaan meeshan horta sideedaba haddaan yar ka hormaro waa meel xasaasi ah sababtoo ah waxa weeyaan waa halbowlihii waa sababtoo ah electricity-gu waxuu ka mid yahay halbowlayaasha magaalada. saa daraaddeed runtii annagu waxaanu nahay maamulkii xoogga korontada ee berbera ilaa haddana namay soo gaarin wax waraaqa ama dhukmatiya oo sharciyan xaqiijinaya inaanu ku wareejino shirkadda Toyo haddaba saaka ayaa madaxda shirkadaasi Toyo xilli ay la kulmiyeen maayirka magaalada berbera xarunta dowladda hoose markii ay wadahadalka dhammaysteen ayaa shacbi aada u fara badan oo iyagu diidanaa in warshadda leydhka lagu wareejiyo shirkad bareefad ah halkaasi ay buuq ku sameeyeen, iyadoo qaar ka mid ah cuqaasha gobolka saaxilna ay galabka ku dhufteen arrinkaasi oo iyagu saaka iyaguna goobjoog ka ahaa xarunta dowladda hoose horteeda. suurtagalahayn dowladdu ku wareejisay dowladda waxaanu leenahay oo aanu mar labaad ku celinaynaa oo aanu si mugla ula hadlaynaa oo aanu si degan ula hadlaynaa oonu si dowladnima ula hadlaynaa oo si aanu shicibkeedii maxay ula hadlaynaa. leydhkaasi suurtagal maaha ee halaga daayo nimankaa iska yimi ee boobaya ee doonaya bulshada iyo masaakiinta iyo dadka inay xagga hoose geeya, waayo dowladdu 500 oo kun bay ku kabi jirtay oo dollar sanadkii. ninka doonaya maanta inuu maatada ku joogsado ee doonaya inuu lacagdoonkii suuragal ma noqonayso shadihii leydhka waa la ima golin wax xilibaba inay gacantooda gasho hadday dowladi leedahay oo ay dowladi haynaysa hayso haddii kale kuwii berigii hore sameeyey ee laga qaaday noo celiyo. Yaasin Jaamac Cali, Telefishinka Caalamiga, Universal TV, magaalada.